Sheikh, qof haddii gurigiisa loogu yimaado oo la yiraahdo waa in aad zina ku dhacdaa ama lagu khasbo inuu zina ku dhaco ama samee ama waa lagu dilahayaa, ee uu sameeyo ma zina ay ku noqonaysaa? Hadduu nikah hore soo maray se ma la rajminahayaa? Xukunkaasi yaa fulin kara? Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Horta zinadu ka mid maahan baa la yidhahdaa waxyaabaha igraahu banneeyo. Laba shay igraahu ma banneeyo. Dilka, haddii lagu yidhaaho qofkaa dil, haddii kale waa lagu dilin. Kuu banaanaan mayso inaad qofkii disho si naftaada aad u badbaadiso. Bis halay dil aad leedahay. Igraahu kuu bannayn mahayo dilka. Zinadana kuu bannayn mahayo. Oo nin iyo naag midku rababa ha ahaadee, haddii zinada lagu igraaho haddii kale waa lagu dilin, inuu zinadii sameeyo uma bannaano. Hal la dilo markaas haddii la rabo. Labadaa shay horta igraahu ma banneeyo. Marka zinadu haddii qofka lagu igraaho mar labaad waxaa la yidhaahdaa ragga ma la igraahi karaa, ninka zina ma lagu igraahi karaa, haweenka waa la igraahaa waa sax, laakiin nin zina ma lagu igraahi karaa. Ilaan shahwo jamaaca waxaa lagu samayn karaa shahwo, nin la igraahana shahwo ma samayn karo. Hadday dhacdo laakiin isku mid bay noqonayaan gabadhiya ninku. Igraaha zinadu ma banneeyo, oo inta la igraahay oo zinadii dambigeed inuu kaa dhaco maya. Hadday dhacdo laakiin oo igraahii la sameeyo xadda waa kaa ridahaya. Rajmi iyo jeedal midna qofkaa lagu yeelan mahayo, liannahu nebigu wuxuu yidhi idraw alxuduuda bishubahaat mastadactu. Xuduudda shubahada ku ridaa la yidhi. Wax shubahaho markay yimaadaan xadkii waa dhacahaya. Marka shubhadii xadda ridaysay buu noqonhayaa mooye, laakiin xaggii dembigii kaa kor noqon mahayo. Oo dembigii sinadu kaama kor noqonayo, laakiin xaddii waa kaa dhacaysaa. Oo shubhadu waa riddaa xadda. Ninka xitaa haddii uu yidhaahdo markii zinadaas uu ku dhaco xaaskaygii baan moodahay, ama uu yidhaahdo waanaa qaba naagta, oo ku dacwiyo ku dhago, sharciga waxay noqonaysaa shubho looga rido xaddii. Hadday xitaa cadda inuu been sheegahayo, sheegashadiisaas baa waxay noqonaysaa shubho. Marka shubhooyinkaasaa lagu ridaa xuduudda islaamka oo dhan, dilka iyo zinada iyo sariqada iyo waxoo dhan. Meesha hadda qof kuwale waxbaan diin fulinaynaa, qof aan wax ku sugnayn leh xad baan ka oofinaynaa, waxbaba ku sugnayn. Waa cagsiga islaamka oo islaamku waxa weeye xuduudda oo dhan wax yar markay soo galaan bis hala saamaxa la leeyahay. Xuduuddii halaga rido ilaa iyagu naqiidu shareecay ku dhaqmaan waxaasoo dhan. Dhaqankooda oo dhan hadduu cibaado yahay iyo hadduu mucaamalo yahay iyo hadduu nufuud yahayba naqiidu shareeca bay ku dhaqmaan. Shareecada waxa oppositekeeda ay ka horjeeda ayaa u diina oo ay ku dhaqmaan. Marka halka iyagu ay ka raadinayaan xuduud baan qofkii la ladayaya. Sharciga waxa weeye xadka runta ah oo qofku galo markii wax yaroo shubaha soo galaan ayaa. Nin baa nabiga u yimido wuxuu yidhi nabi waa zinayst ma umaleyna, waxaan umaleynayaa buu yidhi meelahan sukoo bawdiha iyo lugaha iyo inaad wax ku wax waxayso aadan samaynin zina rasmiya. Wuxuu sarbeebahayay inuu wax sheego oo markaas iska tag la yidhaahdo. Mid wuxuu yidhi xoolaan xaday ma ku malaynayo iyo inaad wax xaday. Marka xuduudda oo dhan shubhada waa lagu ridaa. Arrintaas igraahu zinada ma banaynhayo, laakiin xaddii waa ka ridahayaa. Wallahu aclam bisawaab.